Odayaal iyo wax garad ka soo jeeda deegaamaha hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin xildhibaan Axmed Kaahin Casow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland isla markaasina u sharaxan jagada guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliland oo maalinta berri ah la dooran doono. Waxayna sheegeen in ay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin xildhibaankaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay xaq u leeyihiin in ay helaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland oo ay sheegeen in ay iyagu xaq u leeyihiin. Odayaashani ayaa sidoo kale digniin u diray dad ka mid ah beeshooda oo ay sheegeen in ay carqalad ku yihiin horumarka beeshaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan nahay beesha ciise ee degan degmada Lughaya. Soomaaliland waxaan u sheegaynaa kursigii guddoomiye ku-xigeenka. Horta dumaal, ninkii u xiga unbaa dumaalah. Kursigaa annagaa xaq u lahayn. Waxa kaloon leeyahay hadday madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday golaha baarlamaanka tahay iyo hadday golaha guurta tahayba, dumaal ninkii u xigaa dumaala Axmed Cabdi Kaahin ayaa dumaashaana u haray. Waxaan halka ka jeedinayaa in guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jagada ka dhintay, baarlamaanka ka dhintay cilmi xirsi doonaynaa maanta. Aan halka ka jeedinaynaa xaq waxaa u yeeshay Axmed Cabdi Kaahin oo xaq waxaa u yeeshay beesha ciise. Haddaan Soomaaliland ay arrintaa iska hagaajin wado dhammaystiri weydo, haddaan qabiilka ciise ahay waxbaan meel ka dhigtay, waxbaan iska idhi, waa wax Alla inoo kala gooy. Nin haddii xaqiisa loo diido, xuquuq wuxuu leeyahay loo diido, maxaa halkaa ku jiro laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa xumaan Soomaaha oo dhib Soomaaha. Waxaan leenahay Soomaaliland ilaa maalintii ay Soomaaliland magaca la baxday, lugta uun bay nagu haysaa. Ummaddana ka mid baan nahay, waxla waxaan ka haynaana ma jirto. Kursiga keliya ee uu ka dhintay cilmi xirsi kaasoo keliya, laakiin maanta ayaad ku dagaalamaysaad gacanta ku haysaa. Waxaanu taageersanahay xildhibaanka Axmed Cabdi Kaahin. Kursiga uu doonayo waanu taageersanahay, waan ku raacsanahay, waan taageersanahay in la siiyo, inuu helo baan taageersanahay. Kuwii hore halkay imareen baan maraynaa, kaasaanu ku taageersan. Haddii la siin waayo kursigaa uu heli waayo, waan ka tashanaynaa, tala weyn baan ka galaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa xildhibaanka Axmed Cabdi Kaahin. Waxaanu leenahay kursiga uu xaqa Ilaahay siiyey in la siiyo oon lagaga meermeerin. Kursigaasi waxa weeyaan waa in sidii uu ahaa loo soo celiyo. Kursigaasi Cabdi Axmed Cabdi Kaahin uu sharaxan yahay waa xaqan leenahay, de wuxuu isaga doodayoon maaha. Waa waxaan dowladda Soomaaliland aan kulahayn ha helo. Ku taageersanahay beesha ciise meel kastuna joogna, haddaan nahay beesha ciise sidaabaan garab iyo gaashaanba ugu taageersanahay. Ha helo ninkaasi codkiisi, hadduu waayo waa ka tashanaynaa dhammaan dowladda Soomaaliland, ma ka tashanaynaa haddaan nahay beesha ciise. Waxa weeye odayaal baa naga tagay Hargeysa, waa odayaashayadii duqay bay ahayd, xanuun bay u tegeen. Waxaa la leeyahay halkaasay imika arrima ka wada yeelaba guddiila ma wada jiri karto, reer ma wada yeelan kara yeelaba guddi, wax socon karaya maaha, wax ka jiraana ma jiro. Namana matalaan kuwaa Hargeysa ka hadlaya, ciday doonaan baa ahaadaan, waxna matalaya maaha, waxaan yeelaynana maaha, annagaa ka jawaabayna meel kastaba, waan isku kalsoonnahay. Dadku xornimadiisa helo, cod baa laga doonayaa. Kumaan kun qof baa ku nool, ka badan 20,000 qof inta halkaa ka duwan gashay. Cod baa laga doonayaa, dadku waa dad taa walaalahayana waa ku taageeraynaa hadalka ay jeediyeen. Xildhibaanka waanu taageersannahay, Axmed Cabdi Casood aad baanu taageersannahay kursigiisa. Sidaa ay walaalhayo ay ugu rideen baan anagu rideen mid baana. Ciise Weyne laba maaha, ciise waa mid, ciise waa mid, ciise waa ciise, waa nin caarama dheer horaa lu yidhi. Odayaasha Hargeysa tegey, waxuu qaashayadii odayaashayadii madax meel u sareyso la taabtaa ma jiraa, la yidhi waa duqeyrayadii habasa noqoto. Ma waxaan isku ognahay maahayne, waxaanaan isku ogeyn inay dhexgalin waa dardaara. Waxaan isku ognahay maana, waxaanaan isku ogeyn inay dhexgalin waa madnuuq. Waxaan saleenahay waxaan ka wada socono ha joogto, laakiin waxaan ka kala soconaa yuuna jirin. Waa Muwaarig Axmed Faarax, shabakada caalamiga ah Lughaya 24.com, degmada Cabdi Geedi. Mustafa Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.